munaasabada lagu furay sanad dugsiyeedka 2017-2018 ee dugsiga Rawdad Sacaade ee magaalada Burco laguna abaalmarinayay ardaydii kaalmaha hore ka galay ittixaamada dugsigaasi waxaana ka soo qayb galay waalidiin iyo waxgarad kala duwan waxa uu horeen halka ku soo bandhigay cilmiga ay barteen ardayda Rawdad Sacaade waxa ayana halka ka hadlay maamulaha dugsiga Rawdad Sacaade Yuusuf Faarax Cabdi macallimiin iyo xilibaan Cali Barre dugsigan Al-Sarawat Sacaade ama Al-Sacaade KG School xafladii fulitaanka sanad dugsiyeedka inuu insha Allah ta'ala maanta qabanayna oo in maanta ugu talagalnay halkan inuu ku qabano isugu nimid ee anigu horeyntii waxaan jecelanahay wax ka tilmaamo dugsigan Rawdad Sacaade iyo taariikhdiisa si kooban dugsiga waxaanu beelowno furnay 2015kii bishii koowaad waxa uu furan yahay waqti imika 3 sano ah ayuu dugsigu furan yahay oo muddo kooban ayuu furan yahay dugsigu tayada ee dugsiga aqoonta uu leeyahay ku dheeraan maayo ee qofka indhihiisa uu macallin ah waynu arkayna ardayda halkan timiye wax akhriyaysay waalidkana uu og yahay waalid halka markhaati aqoonta taala fowdka yar yar ee dadka ay yar tahay qaar badan oo kamid ah Ilaahay subxaanahu wa ta'ala quraankiisa in badan oo kamid ah ay bartaan oo faa'iideystaan waxa la baraa ay bartaan yaacna maratay tarbiyada islaamka iyo akhlaaqda wanaagsan ayaa la baraa waxa la baraa akhriska quraanka suu ilmo waxa akhrin lahaa iyo sidoo wuxuu qori lahaa waxa la baraa asmaada Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxa la baraa ducooyinka waxa la baraa habka uu la dhaqmi lahaa waalidkiisa waxa la baraa habka uu cibaadeysan lahaa u tukan lahaa u dahaara qaadan lahaa nolosha yacnaha ku weeda asaasiga ayaa laga dhisaa maadaama oo mustaqbalkii ummadda ama jeelkii berri waxa weeyaan dadka hagayay laga yacni masalan la dhiirigelinayo ama meeshan lagu tababarayo waxa waajib in waa inaynu lagu waxa weeyaan kaalinteena ka soo baxno hadday tahay waxa weeyaan inaynu soo diyaar garayno ardayda ka hor intaan halkan imanin ardaydu waa arday dhisan akhlaaqdooda waxbarashadooda waxaan kugu aad u muhiim ah sida waxaan kugu wax u qorayaan sida u akhriyaan arurta dhigata qaadna sanad iyo badhigan haddana aad yaabaysaa say maanta yihiin iskuulo badan ka sareeya say wax u dhigtay masha Allah waxa ka muuqata halkan bini'aadamku wax walba bay isbeelayeen laga dhiso bini'aadamka ma shaqaynaysa waxa weeyaan waa aqoonta waxa ka muuqata waa kaarkii ubad yar runtii aad iyo aad aan farxay way dhiirigeliyay si ay u barteen wadankeena waa nafteeda la yaabo intay akhriyeen qaar ka badan ay galayba waa wax aad ilaahay ugu mahadnaqaa waxaan leeyahay ilaahay ha ka abaalmariyo ilaahay waa wadiyeena tacabka ay geliyeen ilaahay ka abaalmariyo mahad cali goodir star tv burco